kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhawaada barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal qodobo kala duwan ayaan ku soo qaadanaynaa, waxaana ka mid a qodobkii taxanaha barnaamijka inoogu ahaa ee fariinta dastuurka, iyo sidoo kale waraysi aanu la yeelanay maamulaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Aynu soo qaadanno haatan dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal taxanaha inoogu ahaa barnaamijka maalin kasta oo sabtiya ee fariinta dastuurka, waxaana maanta uu ku saabsan yahay sharaxaada qodobka 182 ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa kan Sakariye Axmed Maxamed oo soo jeedinaya. Khadarba, marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa macnaha guud ee uu qodobkani leeyahay. Bismillah. Runtii mubaadin casharadii hore waxaynu kaga soo hadalay labadiina casharadii ugu horreeyay xukumadda dastuurka inaan ka soo hadalaya kaabistiisa iyo hannaanka loo maraya iyo xuduudaha. Maantana waxaanu baran doonaa qodobka 182 oo hore aynu sii soconanaa. Ciwaankiisu waxa weeyaan saldhigga iyo sarreynta dastuurka. Qodobkan qoraalkiisu aada buu kooban yahay, laakiin macnaha uu ku fadhiyo haddii la isla sharaxa waxaa laga samayn karaa intaas mujadanba buug baa laga samayn karaa. Macnaha uu ku fadhiyo laba farqood yar kooban buu ka kooban yahay oo erey ahaan wax kooban weeyey, laakiin macnaha uu ku fadhiyo macnaha aad u ballaadhan. Halkan waxaa la tilmaamay dastuurku inuu yahay kan ugu sarreeya xeerarka. Dhammaan waxaa qarankeenu xeer yeelanaya mubaadirow dastuurka aabo oo dhalay, macnaha taasaan ku macnayn karnaa. Isaga ayay ka imanayaan, ka farcamayaan, isagaana ugu sarreynaya. Sarreyntana dastuurku wuxuu ku mutaysanayaa xeer kasta oo isaga ka farcama oo ka dhasha in isaga aabihi xeerarka oo ay ka dhalanayaane. Dastuurka hadduu ka hor yimaado wuu burayaa xeerka isaga ka dhashay. Jiritaan qaanuunna ma yeelanayo, laguna dhaqmi maayo, wax jiraba laga soo qaadi maayo, wuu burayaa. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dastuurka waxaa la ilaaliyay sarreyntiisa. Qodobkan wuxuu ilaaliyay dastuurka, sarreyntiisa uu ilaaliyay. Waxaan u keensanayaa ku dhaqanka dastuurka in loo hoggaansamo oo hay-adaha sharcigu markay sharciga dejinayaan waxaa ka reeban in marnaba dejiyaan ama ay la yimaadaan ama markay soo jeedinayaan ama ay u soo gudbinayaan aqalada. Runtii aqalka xukuumaddu isaguna xeerarka kana u igmaday inta badan oo qaab igmasha ayay ku yimaadaan, iyagoo hawshu fududeynaya. Marka wasaaraduhu iyago soo marinaya golaha wasiirada laga soo ansixinaya ayay xeerar keenaan, iyaguna aqalka wakiilada waa ka doodaana waa sanyan aqalkunaanba waaba ku celiyaanba. Marka laga hadlayo marnaba aqalada xeerjintu awoodda xeerjintana aqaladaas kale runtii waa hawl fudud, aqaladan aqalkan xukuumaddu marnaba dastuurku ogolaan maayo. Macnaha sarreyntu waxa ka mid tahay, waxa macnaheedu ay tahay dastuurku marnaba ma ogolaanayo in runtii laga curiyo isaga la adeegsanayo. Inta badan isaga ay shuruucdii ayay ka farcamayaan, shuruuc isaga ka hor imanaya oo wax u dhimaya. Hadday dhacdana shuruucda isaga sarreyntiisa ayaa mudnaanta yeelanaysa, isagaa la burin doona. Sidoo kale markaad eegto waxay ka dhigan tahay, marka laga hadlayo mabda'an wuxuu ka dhigan yahay dhammaan hay-adahan sharci-dejintu markay xeerarka iyo go-aanada heer baarlamaan ay gaarayaan waxaa waajib ku ah inay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka oo ay u eegaan dastuurka waxaan ma waafaqsan yahay mise waafaqsana. Haddii kala shaqadan ay qaban hadhow toole waxay noqonaysaa maxay hal bacaad lagu lusa dastuurka burin doona, waa lahadhow way burayaan, ma jirayaan sifo qaanuuneed, jiritaan qaanuuneed na yeelan maayaan hadhow toole. Sidoo kale marka laga hadlayo aqalada runtii fulinta ee aqalka xukuumadda iyo golaasha wasiirada, wasaaradda sayidana waxa laga rabaa markay shaqadeeda gudanayso wasiirku tusaale marku go-aan soo saarayo iyo dikretooyin iyo amaro uu shaqadiisa ku fulinayo, runtii amaro maamul weeyaan. Marka laga hadlayo dikretooyinka ama madaxweynuhuba waxaa laga rabaa iyagana inaanay marnaba la iman go-aano, dikretooyin iyo wareegtooyin xadgudub ku ah qodobada dastuuriga. Haddii kale waxay ku xadgudbayaan sarreynta dastuuriga, ku xadgudbayaan. Marka runtii aynu eegno oo mubaadin dad xasuuto waa idinka arkayo haddiiba ay dhacdo bari dhexdeeda idinka ogaayo wadamada dunida kuwa ugu awoodda waaweyn leh ayaa madaxweynayaasheedu waxay isku dayeen inay dikretooyin soo saaraan, kadibna maxkamadaha unbaa ayar buriya dikretooyinkoodii sababto waxay ka hor imanayaan mabaadi xuquuqeed oo dastuurka u damaanad qaaday shacabka ayay ka hor imanayaan. Marka taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay haddiiba ay dhacdo in xeer dejintu ay la timaado xeerar ka hor imanaya dastuurka, oo macnaheedu taa shareecada in salla waxa uu ahaa dastuurkiina shareecadii baa u ah, shareecadii bay ka hor imanayaan salaam mabaadida shareecada, ama waxay ka hor imanayaan xuquuqii dastuurku damaanad qaaday mabaadida dastuurka ku dhisnayd, mabaadidii guud ee dastuurka ku dhisnayd bay ka hor imanayaan. Haddiiba ay dhacdo taasi ama bay dhacdo ficilo ay sameeyeen waaxda fulinta iyo go-aanno ay gaareen oo maamul inay ka hor timaado darajo walba dowladda ilaa dowladaha hoose ku dar, haddiiba ay dhacdo macnaheedu waxay ka dhigan tahay sharciyadooda jiritaankoodu way buraysaa. Cidda markaasi xadgudub ay ku tahay go-aankaasi ee danaynaysa markaasi amaba runtii ay saameynta ku leedahayna xaq waxa leedahay in maxkamadda suuriya ay geysato dacwad. Maxkamadda suuriyana awood buu leedahay markaa inay ka garnaqdo oo ay buriso xeerarkii. Haddii markaasi ay hesho
runtii arrimo cadeynaya in xadgudubta Suuriya ay markaa ka dhalatay arintani hadii kala maxkamaddu waxba laga yaabo xeerka inay jiritaankiisa si adkaysaba ama waxay ka bedeshaba awooda maxkamadda marba is kale laakiin habkaas runtii ayaa loo maray markaas tareenta dastuurku waxa ka dhigatay macnaheedu dastuurka in la hoggaansamo oo runtii oo ku dhaqanka sharcigana wax walba sharciga loo celiyo dastuurka hadii kale talaabo kasto sharciyo la qaadayo waxa noqonaysa mid runtii hadhow toole ku dambaysa inay burto haddii dastuur ka hortimaada sareentiisa marka sareenta dastuurku macnaha ay xabarsada waxa weeye oo hoggaansanaanta dastuurka ayaa xabarsantay marka si kooban aan u sheego hadii la hoggaansami waayo talaabo kasto la qaadayo way burisaa waan gartay jiritaan sharciyana yeelan mayso sareenta dastuurka ee aynu ku hadlayna sharaxaada aad ka bixisay garay qaan intee in leeg baan ku qiyaasi karnaa oo intee in leeg bay gaadhsan tahay waxay gaadhsan tahay runtii su'aasha hadaynu eegno ilaa intee leeg dastuurku sareeyo macnaheedu waxa ka dhigan tahay dastuurku de isaga ka sareeya wax kasta oo runtii go'aanaa ama sharciyaa oo ka soo baxa dalka oo liba hay'adaha dawliga ay gaadhaan haddii ay ka hor imanayaan dastuurka de sareynta dastuurku yaani marka dastuurku waa wixii ugu sareeyay taa macnaheedu mubaadin kama dhigna dastuurku inuu sharciyada ka sareeyo halka inuu wax saxan doonaya halkan dood bay ku jirtaa aan runtii aan halkan doonayno inuu kaga hadalo halkan runtii marka laga hadlayo dastuurkeenu sharciyadu ku sareysan yahay marka inta badan dood ba la isweydiin karaayo ah warma dastuurka sareeyay mise sharciyada sareysa horta kabeel ilaa dastuurka sharciyada ilaalinaya mise sharciyada dastuurka ilaalinaysa taas waa baab kale macnaha guud inuu qaadanayo waxa weeyaan laakiin dastuurkeenu shariicadu ku saleysan yahay oo sal u ah oo lagu saleeyay markii runtii la curinayay macnaheedu waxa kanta ku saleysan yahayna markasta oo qodobada suura fahankooda la isku qabsado runtii iyo qaabka loo fulinayo dee waxa loo celin doonaa mabaadida aasaasiga ee shariicadu ugu horreysa ka mid ah ku saleysan yahay faham ahaan marka laga hadlo su'aal ahaan haddii laga hadlayo xuquuqaha dumarka ama ragga oo kale iyo waajib ay cid leedahay xagga marka laga hadlayo dee waxa loo celin doonaa markaasi waajibaadka ragga iyo dumarka oo kale shariicada loo celin doonaa dastuurku sal u dhigay shariicada mar walba ayaa loo celin shariicada waafaqsan baa loo fasiraya macna ahaan macnaha ay sameynayaan marka macnaheedu markaad eegto dastuurka halkan shariicada dastuurka marka laga hadlo shariicada sareyso shariicada oo masterkiis sharci ee ugu sareeya dalkeena weeye dastuurka waa tilmaamayo leh dhammaan shuruucda dalku waxay ku saleysnaanayaan shariicada islaamka dastuurka marka hore waa lagu saleeyay mar walbana waxaa loo celinayaa marka la fasirayo ama fahankiisa dastuur waxaa loo celinayaa shariicada si waafaqsan ayaa runtii loo fasiri doonaa waan gartay haddaba marka aynu ka hadlayno dastuur iyo xeer maxay kula duwan yihiin runtii kala duwanaashahooda malaha waxaan kusoo ururin karaa ilaa saddex qodob baan kusoo ururin karaa si guud markaan u eegno marka qaarkood shan baaba la gaarsiiya laakiin saddex baan kusoo ururinaynaa horta waa marka koowaad ee dastuurku wuxuu ka yimaadaa marka la curinayo shacabka ayuu ka yimaadaa afti shacab buu ku yimaadaa taawanadubaadi marka la sameynayo dastuurku la curinayo mubaadin dastuurku wuxuu ku yimaadaa afti shacab kan inagaa afti u qaadnay u codeynay markaanu leenahay oo dee waxa weeyaan runtii awoodeynii shacab aynu markaa ugu codeynay waxaanu ka tarjumayaa markaasi marka laga hadlayo maseerkii umadanu ka tarjumayaa sidoo kale iyo rabitaankoodiiba laakiin marka laga hadlayo xeerarka kale waxaa curiyo sameeya aqalada xeer dejinta aqalada xeer dejinta ayuu ka yimaadaa iyagoo ku dhado shacabka imatanayaan shacabka toos uguma yimaado aqalada xeer dejinta ka imanaya dastuurkan si toos shacabka uga imanaya waa hal qodoba lagu kala saaro weeyaan sidoo kale waxaa lagu kala saari karaa dastuurku isagaa ka sarreeya xeerarka kale xeerarka kalena isagay ka farcamaan sharciyadeeda iyo jiritaankoodana isaga ayay ka qaataan haddii isaga ay ka hor yimaadaanna way burayaan oo dastuurkaa sareeya waa farq kaloo lagu kala saari karo sidoo kale marka laga hadlayo runtii xeerarka kale ee dastuurada iyo dastuurka marka laga hadlayo waxaa kaloo runtii mafhuum ahaan aynu odhan karnaa habka wax looga bedelaya iyaguna kala duwan xeerarka waa ninka arkayo maalin walba aqaladina sharcidiinta iyo wakiilada iyo guursaanba mar maalin walba wax bay ka bedelaan xeerarka tirada wax ka bedeshaa waa tiro koyatan xulimaanba soo jeedin karaba qodobkii 74 kusoo marnay 74 waa inay kusoo marnay ama waxa keeni karta xukuumadda soo jeedin kara oo madaxweynaha soo jeedin kara in xeer wax laga bedelo ama waxa keeni kara 11-kii xildhibaan ee runtii aqalka wakiilada ama 5-tii kulan mubaadiniin baa keeni kara wax maalin walba isaga wax laga bedelo wuxuu ku saleysan yahay shaqadan maalin walba dowladda ee socota ayuu ku saleysan yahay xeerarkan iyo dastuurka inta badanna xeerarkana waxaa lagu talagalay dastuurka in lagu fuliyo xeerarka marka la curinayo dastuurka in la fuliyo ayay macnaheedu ka dhigantay qodob kastaaba intaasoo xeer baa ka dhalanayo fulintiisii ayaa runtii keenaysa inay dhashaan wixii la fuliyo marka laga hadlayo habka iyaga wax looga bedela waa hab fudud dastuurka lakin habka inta badan wax looga bedela waa hab gaara special procedure buu dastuurka u baahan yahay weliba habka dastuurka wax looga bedelaa wuu ka adagayay habkan wax looga bedelaya xeerarkan caadiga waa anagii soo baranay casharadiin hor mubaadin kusoo baranay qodobka 107 iyo 106 ayaa dib baad u eegi doontaa inaasaan ku kala saari karnaa ku kala sooci karnaa marka waan gartay haddii sharci uu baarlamaanku ansixiyey sidoo kalena madaxweynuhu uu saxeexay uu ka hor imanayo dastuurka ama shariicada islaamka
برشدو مدعوون كرتا ياسو دعوونيسا يوحكا قبرين ان بسم الله السؤال هذا مهم ان مركب انو كهد لاني رنتي قضبادي تطبيق طباعتنا ايه تطباعتني استيديو ما يلاحا انو مرين انو كمر انو حبك حيار تجينتا انو كهد لاني يسدع غلط وضع شقايا مركا حيارك عرانا يعني ايو تروين كان سحينتا حياركا ايو مدحيون فوت دور كوي لاي ايه مركا لقاها اللي حيارك عايد سحيح ايه فافنتا وانو صوت المعنى يوحن لي haddii baa dhacdo aqalka aqalada shaqaalaynta inay xeer baaskareeyaan waliba ay koob baaskareeyaan ay kuwan saxiyaan baan u jeedaa to ted oo afriqo tan xildhibaan madaxweynuhu awood maleen ku soo celiyay u saaxayaan hadii marka madaxweynuhu arko inay ka hormayaan dastuurka xalaalaha gudbi gudbin xalaalaha gudbin maxkamada suuriga gudbin maxkamada suuriga gudbin dayada awood ugu dambeysalo way ba laali kartaa xeerka ama qayb laali kartaa ama xidhi xeernimadii si aad ka kartaa oo inta awood dayada leh hadaba tan sidoo bilaabmi taayoon hadii baa dhacdo macal madaxweynuhu inuu saaxay isku raaceen oo runtii ay dhacday ba in xadgudubta suuriya marka ay shacabku ay runtii ay tabanayaan tilmaamaya waxay u gudbisan karaan daacwada suuriya maxkamadda suuriga maxkamadda suuriga si la midon bay sameeyaysa xeerkii way yeegaysa awoodayadaas kale marka inay wax ka bedesho inay gabigiisa balaasho because hay'adahan dawladdu waa kala madax banaan oo isla xisaabtamaya waa naga soo sheegnay qodobka 70 baa ku dhisan habkan habkan dawladnimadeena ku dhisan baa fahamka qodobka 70 loo celiyo marka awoodda dawladda waa la xadidaya haddii ay dhacdo in arrimaha isku raacaan iyagoo dana gaar ah ama siyaasadeed ama ay dhacdo il duufow ka dhaco mar walba waxa loo celinayaa markaasi nidaam iyo hab loo cawdo ayaa jira oo maxkamadda suuriga ay wadaas kale dastuurka halkan waxaan doonayaa inaan xasuusiyo shamacayna la socda dastuurka lama mid ma dacwadahan caadiga madaniga dacwadaha madaniga cidda danaynaysa geysa ee xaqa ku leh dacwada ayaa geysa ama ba maslaxad ay ugu jirto dastuurku laakiin ay maslaxad dastuurka ugu jirtaa dhammaanteen dacwada dhan dastuurka weyn geyn karnaa marka taas ka dhigantay halka waxaan doonayaa inaan gudbino runtii dastuurkeennu marka laga hadlayay xeerar kale inta badan halkan aragtiyaa jira sharciyaqaanada qaarna ay qabaan dastuurku ka duwan yahay xeerarkan madaniga ee markaa qofku ku dacwoonayo shay xuriir sharci la leeyahay ama mulkiyadiisa uu leeyahay ama lahaanshihiisa uu leeyahay dastuurka mulkiyadiisa iyo iskale shacabka oo dhan baa leh marka shacabka in ka midiba way geyn kartaa runtii dacwada suuriya ka dhana maadaama oo arrimihii mabaadi'da dastuurkooda ku dhisnaa caaqidadoodii u taabanaya ama dastuurkoodii oo runtii heshiiskii dawladda ay u dhaxeeyay u taabanaya lagu xadgudbay way geyn karaan wax diidayaan ma jira runtii walow arrinta jirta ay tahay habraaci loo raaciyaan laa imika jirin dacwadaha runtii dastuuriga inkastoo xeerarka runtii madaniga loo raacayo inta kala socon karta sida xeerarka nidaamka soo koray tilmaamayaan haddana baahi degdeg ah loo qabaa in la helo hab loo raaco dacwadaha dastuuriga oo runtii habkii dadku ay u geysanayeen alaajidooda iyo dacwadaha ay u ogeeyeen maxkamadda dastuuriga ay ugu horcabeen inay ugu gudbinayeen iyo habkii u marayeen iyo habkii looga qabanayay iyo shuruudihii runtii markaasi in la helay hay'ad xeerka runtii laakiin runtii waynu rajaynaynaa in la sameeyo waa sax maxay tahay fariinta aynu ka baran karno qodobkan runtii waxaanu ka baranaynaa qodob kale aynu ka faa'iideysanaynaa kow dastuurku inuu yahay mubaadaro waxaad ka fahmaysaa ood ka faa'iideysanaysaa dastuurku inuu yahay ka dalka ugu sarreeya waana ka runtii lagula xisaabtamaya madaxweynaha iyo aqalada xeerjinta iyo ifin xitaa garsoorka ugu dhowda waa lagula xisaabtamaya iyagana garsoorka ugu dhowda maaha cid aan qaar iyagana iyaga ugu dhowda waa lala xisaabtamaya iyagana sidoo kale waxa ka dhigan tahay xitaa innagoo shacab ayaana lagu xisaabtamaya hadda inu hogaansamayno oo haddaad eegto mar walba awoodda shacabka gacanta inaa la geliyay siduu qodobku sheegayo faradiisa runtii qodobka kowaad faradiisa labaad laakiin awoodda shacabka gacanta in la geliyay dastuurka muxuu leeyahay waa inaad u isticmaashaa mubaadin baa lagu leeyahay si waafsan dastuurka iyo xeerarka dalka isagoo qudhisa mubaadinka waa la dafray awooddiisii marka waxa weeye taas aynu ka baranaynaa waxa kale aynu ka baranaynaa dastuurkeena shareecada ayaa sal u ah shareecada ayaa runtii aasaas u ah shareecada ayuu runtii ku salaysan yahay taas aynu ka fahmaynaa marka waxaynu ka fahmaynaa ayo kale xeer wal iyo tallaabo kasta oo dawladdu qaado oo ka hormaya dastuurkuna inay buriso sababtoo sareynta dastuurka waxu dhimaysa dastuurka sareyntiisa haddii ay ka horyimaadaan siyaasado heer qarana iyo dekrotooyin heer runtii madaxweyne ama maamul iyo xeerarba waxaa looga dacwoonayaa maxkamadda dastuuriga mubaadiniintuna xaq buu leeyahay inay geystaan maxkamadda dastuuriga inaas aynu ka baranaynaa markaas runtii aynu kusoo kordhinaa haatanna aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka labaad ee barnaamijkeena xogogaal waxaynu ku soo qaadanaynaa waraysi aanu la yeelanay maamulaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada boorama isla markaasina ah dhakhtarka guud ee cisbitaalkaasi doctor mustafa muumin aadan waxaana uu nooga xog waramay guud ahaanba xaaladda cisbitaalkaasi
iyo waliba adeegyada uu bixiyo. Haddii aan ka warrano adeega caafimaad ee xanada maanka ee cusbitaalkan, horta cusbitaalkan Boorama Mental Health Unit waxaa la aasaasay 2012, waxaana markaa iska kaashaday markaa dadweynaha Qalbajoog iyo Qolqoljoog. Markaa baahi xilligaa jirtay oo degdega unbaa lagu dhisay. Markaa 2012 wixii ka dambeeyey cusbitaalku waa functional, una shaqeeya. Waana adeega keliya ee caafimaad ee bixiya markaa moogta caafimaadka maanka guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana ku xiran markaa dadweynaha degmooyinka kala duwan ee gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanada markaa dhowdhow ee Ethiopia, maadaama xuduud leenahay. Jigjiga waa la nooga yimaadaa, aw bare waa la nooga yimaadaa, iyo guud ahaan markaa magaalada Boorama iyo qaybaha kala duwan ee markaa gobolkaba. Guud ahaan cusbitaalka waxaa ka hawlgala staff noocyadi kala duwanaa way u dhammaystiran yihiin. 4 dhakhtar iyo 5 nurses ah. Waxaa sidoo kale ka hawlgala 14 hablood oo social workers ah oo iyagu markaa bulshada moogtahay guryaha ku booqda oo xaafad xaafad ugu taga. 4 degme ee magaalada Boorama ay ka kooban tahay bay markaa ay ku kala xidhan yihiin, oo dadka markaa silsiladaha ku xidhan ama aan fahansanin xanuunkan intay soo fahansiiyaan ama soo arkaan kadibna markaa cusbitaalka ay ku soo xidhaan. Markaa cusbitaalka surface-ka dibadda uu ka bixiyo ayaa ka badan kan gudaha uu ka bixiyo. Waxaa sidoo kale markaa cusbitaalku adeegkiisu dhan dhammaan waa free weeyaan. Wax dawa ah ama moogtahay wax walba waa free weeyaan. Hadday chief tahay, hadday moogtahay daawo tahay, waa lacag la'aan weeyaan. Cusbitaalku markaa waxa uu ku tiirsanaa markii hore runtii dee bulshadeena unba ixtiraam iyo isxilqaan bulshada dhexdeeda ah, oo marka qaarkood Qalbajoogta marmar Qalbajoogta, laakiin wax toosa oo markaa moogta cusbitaalku heli jiray may jirin. Marka laga yimaado waxoogaa dee staffka oo qaarkood oo dhakhtarka weyn ee Boorama Regional Hospital taalka uu ka taageeray, daawooyinka waqtiyada qaarkood waxaa noo keenay Gabdho Muxsiniina oo markaa Qalbajoog ah ayaa daawooyinka markaa 3 biloodba marba wax loo keenaa, inkastoo ina aad ayna ugu filina aad uga yar tahay. Waxaa sidoo kale shirkadan Al-Amin lafteeda ayaa iyaduna sanadkii lacag $400 ku dhow wax loo caasaayay, inta badan moogta iyaduna ay na siisaa. Laakiin cusbitaalku inta badan ma haysanin moogtahay adeeg toosa oo dee cid markaa ku xidhay, laakiin haddana marba lama waayo jirin oo moogtahay niyad sami iyo bukaanada aynu adeegino marba ciidan baa Ilaahay wax ka keenayay. Intan dambe isbeddelkan runtii weyn ee ku yimiday wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa loo saaray adeegyadan markaa xanada maanka cashuur baa loo saaray qaadka si aad la socotaan, taas oo markaa si runtii wax badan inaga kafeysay imika, gaar ahaan weli waxa moogtaan haynaa waxa weeyaan waa mushaarooyinkii shaqaalaha oo meel fiican la saaray oo macnaha si fiican imika u baxa. Waxaan ku rajo weynahay qaybaha kala duwan insha Allah inay dhammaystirmi doonto, sida daawooyinkii oo hadda dawadii qaybtii hore si jidka kusoo jirtaa. Adeegyada kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in markaa barnaamijkaasi wax badan ka tir doono isbeddelka markaa iyo dadaalka aynu ugu jirno wax ka qabashada xanada maanka. Cusbitaalku markaa wuxuu leeyahay adeegyadiisa waxaa ka mid ah inpatient iyo outpatient service labadaba waan bixinaa. Outpatient-ka xafiiskan hadda aan joogno adigu wareysanaysan ku bixinaa, waxaana aragnaa ama qaabilaa bishii ugu yaraan 120 bukaan bishii waan aragnaa. Waxaa sidoo kale cusbitaalku leeyahay inpatient, waxa uu ka kooban yahay markaa 8 qol oo dumar ah iyo 9 qol oo rag ah. Markaa cusbitaalku waa adiga arkaya markaa intaas aad buu kooban yahay inpatient-ka marka laga hadlayo ama bukaan chief-ka, qaybta bukaan chief-ka. Waxa weeyaan bukaanada kala duwan in aragnaay nooc walba way isugu jiraan. Waxa weeyaan qaybaha kala duwan ee xanada maanku, iyadoo markaa xanada maanku ay guud ahaanba adduunyada dee aad ugu badan yihiin, innagana aad bay noogu badan yihiin. Kolley waan ka hadli doonaa saameynteeda iyo waxyaabaha keena ama dee dabada ka riixa in xanada ay sidoo kale u bataan. Laakiin qaybaha aan aragno waxaa ka mid ah xanada schizophrenia-da la yiraahdo, ama tan ay u yaqaanaan Soomaalidu moogtay waalida dhabta ah, oo qofkan inta badan Soomaalidu arkaan isla hadlaya ee maryaha daajay ee moogtahay mararka qaarkood.
waxa sidoo kale bipolarkii oo ah baaxadiga qofku marnaca markaa down noqonaya ama aad au shib galaya oo dhaqdhaqaaqiisii xarakaadkiisii hadalkiisii wixii soo dhama koobnaanayaan marna kacdoon au samaynayo hadal badan iyo orod badan iyo socod badan iyo xnoocaasa u samaynayo depressionkii baa ka mid a mukhaadaraadka iyo substances disorderkii qaybaheygii kala duwanaa baa ka mid a hadda waxaa noogu badan in aragnaa waxa weeyaan bukaanada soo isticmaalaa qaadka iyo xashishada oo beryahan xashaduna ay saa-id usoo kordhayso oo markaa bukaanada aragno moogta ayay ka mid yihiin doctor mustafe waxaa kaloo bal aad iyadana aad naga warantaa inta badan dadkan xanuunada dhimarku ay kusoo dhacayaan cisbitaalka la keenayo markaad inta badan aad qaabishaan amaba aad baaritaanka ku samaysaan waxyaabaha inta badan dadkan sababay xanuunada maanku ku dhacay ugu badan amaba noocyadooda haddaad iyadana aad xog naga siiso aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed horta xanuunada maanku sida w h o ay riboot garaysay waxa weyaan 4 qofba qof baa la kulma noloshiisa waa tiro aada u badan markaa soomaalidana waxaa la yidhahdaa iyadna 3 qofba qof ayaa noloshiisa waqti ka mid a lifetime prevalencyga waxaa la yidhahdo la kulma waa xanuuno runtii ha gardaamadooda iyo culayskooga leh oo qofka markaa ay ku dhacaan inta badan wax functional embarid ka dhiga oo qofku aan u shaqaysan karin inta badan ama dee qof dhan uu shaqaysanayo mugta howlkar ahaayo markay ku dhacaan guriga ku dambeynaya oo shaqadiisii iyo wixiisii oo dhan ka burburayaan faamiliyaduna inta badan aana fahansan inuu silsilad laga yaabo inay ku xidhaan guriga dhexdiisa markaa noloshiisa inta dambu nool yahay oo dhan markaa global burden of diseaseskana waa iyaga ayaa markaa hogaamiya markaynu usoo noqono markaa waddankeena horta xanuunada waxaa sababay way kala duwan yihiin guud ahaan 3 umurood baa loo sababeeyaa 3 arrimood waxa weyaan waa biological oo waa wax isbedelka markaa jirka iyo farrisidayaasha maskaxda oo isbedel ku yimaado waxaa sidoo kale ugu weyn ee inta badan loo aanaya xanuunada maskaxda waa hidde oo waxaa laga yaabaa inaad family dhan keli ku aragto dee family dhan oo qoys dhan oo gebigiisiba markaa wada xanuunsanayo markaa hidaha ayaa hiddesidahaasi ayaa horta number 1 loo aanaya isbedelkaa ku yimaada farrisidayaasha maskaxda ama neurotransmitterskaasi iyo chemicaliska maskaxda oo ay ku dhacaan markaa miisaanku au kalmo imbalance au ku dhaco ayaa iyada lafteedana loo aanaya waxaa sidoo kale muhiim ah oo qeyb weyn ka qaata labada arrimood ee kale ee soo wada oo ah psychological iyo social oo ah habfikirka qofka iyo moogtahay culayska ku dhacay noloshiisa laga soo bilaabo yaraantiisii ilaa intuu ka weynaanayo culayska ku imanaya fikirka qofka bini-aadamka ama psychological burdenka ku imanaya oo tusaale ahaan oo kale ilmo yar oo waalidiintiisu markaa ay isfureen oo kale waxa uga khatar badan yahay ilmaha waalidiintiisu ay isqabaan ilmo markaasi waalidkiisii au waqti hore au ka dhintay before the age of 11 baa la dhahdaa 19 jir wixii ka horeeya wuxuu uga khatar badan yahay in markaa au ilmahaasi au markaa u yeesho kuwa kale marka loo eega waxaa sidoo kale ka qayb qaata hadidaad badan haddii ilmuhu la kulmo markaa u yaryahay hadidaad badan oo dhinaca maanka ah oo markaa had iyo jeer qofki ilmihii la diiqadeeyo tallaabadu qaadaba la dhaha masadanaad samaysay dharbaaxa lala boobo la dilo ama la abuse kareeyo la xirxiro waxyaabahaasoo dhani waxa ay ku riixi karaan qofka inuu yeesho xanuunada maanka guud ahaan marka hadhow tooliya a weynaado qofkii isaga wax badan baa laga yaabaa inay ku xidhnaadaan marka qaarkood qaab fikirkiisa oo qofkii marka qaarkood haddii aanu lahayn coping mechanism adag haddii aanu lahayn oo ah xirfada qofku a waayaha nolosha kala duwana waajahayo au markaa kaga dabaalanaya haddii ayna adkeyn waxa weeyaan wuxuu u nugul yahay qofkaasi in markaa xanuunada maskaxdu ay si fudud ugu dhici karaan sidoo kale shakhsiyadda loo yaqaano neurotism ama shakhsiyadda kulul qofka kulul ee wax walba shidaysta kaasi wuxuu uga khatar badan yahay isaguna inuu xanuunadan ku dhacaan qofka markaa kale ee degan aad buu markaa uga khatar badan yahay laakiin qasab maaha 100% qof kasta oo sidaasa ama dee waalidkiisa uu ka dhintay ama waalidkiisa fulan inuu ku dhacayo xanuunku ee macnaheegu waa uga khatar badan yahay oo xaggaas ayuu uga dhow yahay ban markaa waxaa sidoo kale iyadna qeyb weyn ka qaadata arrimaha bulshada oo bulshadu waxa weeyaan saameyn xoog bay ku leedahay waad arkayseen rawaayadii runtii ay dhigayeen alaw naxariiste abgaansooraan iyo jawaan iyo waa xaqiiq oo qaab fiican bay runtii usoo gudbinayeen bulshadu culays bay ku keeni kartaa qofka markaa oo hagardaamo iyo haddii au challenges badan au kala kulmo bulshadii haddii aan bulshada nabdoon ayna ahayn bulsho markaasi foilantiska iyo dagaalada iyo waxyaabahaas ay ku badan yihiin haddii ay tahay
bulsho markaasi aflagaadada iyo faquuqa xanadan bank iyo qof kasta oo markaa dhibaato soo wajahda la faquuqo, waxaasoo dhan waxay ku riixi karaan qofka in markaa uu istaarmo oo xanuunkii maskaxda oo marka horeba jiin ahaan ugu jiray hidde ahaan au sido qofkii in laga yaabo markaa inuu salaado. Guud ahaanna qofka waxaa la yidhaahdaa waxa uu baahan yahay qofku markaa uu jiin ahaan ugu jiro wax stress diatesis lera oo ah qofku inuu waayo adag la kulmo. Waayaha adage waxay keenayaan qofkii marka hore uu ku jiray jiinkiisa in markaa uu siraado oo qofkii uu xanuunkii hore markaa uu ka qaado. Markaa waxaa sidoo kale iyaduna aan la ilaabi karin oo qeybaha ugu waaweyn ka qeyb qaata waa balwadaha, sida balwada chaadka, balwadaha kale markaa soo raaca xashiishada, iyo guud ahaan mukhaadaraadkuba. Markaa laba arrimood buu marka qaarkood ay noqon kartaa oo qofku markaa uu xanuunka dareemo in uu bilaabo balwada, deetana balwada ay noqoto tasiix xumaynaysa ee xaaladiisa inuu ka ladnaado xanuunkii adkaynaysa inay noqoto, iyo in marka qaarkood iyada lafteedu ay sabab u noqoto balwadu. Labada arrimood buu dhacdaa. Markaa marka qaarkoodna sabab bay balwadii tahay, marmarna waxay adkaynaysaa qofkii ka jawaabidii dawooyinkii iyo ladnaanshihii iyo rikafarigii ayay fogeynaysaa. Ugu dambeyn, iminka halkan dad badan baad ku haysaan oo ku jira, bal haddii aad noo sheegtay iminka dadkan rag iyo dumarba tirada dadka ku jirta iyo qaabka loo daryeelo, iyo haddiise ay jiraan dad inta halkan la keenay ay caafimaadaan u deedna maaragtay sidaa kaga baxaan dhakhtarka. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta sida ka muuqata xaruntu dee aada bay u yar tahay, waxa weeyaan spacekaanagu yar waa 9 qol oo raga iyo 8 dumara. Markaa hadda waxaa ku jirta 1 gabadh baa ku jirta ragga, laakiin wuu buuxaa, waa camran yahay qeybta raggu, way camran tahay oo ma ogtahay 9 maa 3 toban baa ku jira hadda, 3 toban baan deeqsiinay. Sababtuna wax kale maaha, kaysaska emergency-ga umbaan inta badan aan dhignaa oo waxa weeyaan qof lagu keenay oo foilan ah ama naftiisii dilaya ama isaguo dadkii kala laynaya oo moogtay dhibaato geysanaya, dee lama sii daawan karo dibaddana inta badan laguma hayn karo. Qofkii oo dibadda aan dawada ku qaadanayn inuu banaanka markaa loo saaro daawadii diidaya ama dawadii mukhaadaraadkiis ku qaadanayo, deetana taasi waxtarkii ay yaraynayso. Taasina marka qaarkood waa sababaha aan u dhigno ay ku jirtaa. Marka hadda waxa weeyaan cusbitaalku buuxaa 9 qof, 13 rag ayaa ku jira iyo 1 gabadh baa ku jirta. Marka caqabada ugu weyn ee hadii jeerna haysataan waxa weeyaan waa space-ka. Meesha space-ka waxaa laga yaabaa maalintii in 5 qof oo u baahan meesha la keeno dhigid. Marka 5 qof waxa weeyaan marka meeshiina 9 rag ay ku qaado meel aad geysaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa in maanta ay timiday baa laga yaabaa, ama weekii hore aan idhaahda waxa ay timiday hooyo inankeygu, markaa inankeyga cordeeda uu ka xanuunsaday, odaygu keen dhalaa yahay, markaa nuuli ay kusoo raacda gawaarida ma haystay magaalada dhinacyagee degan tahay, dariiqu istaaga dhexdu istaaga, sabaaxad buu kala daalay markaa hooyadii. Deetana markaa qofkii noocaas oo kalaa markaa ay kuu keento waxa weeyaan aadna meel aad dhigta aana jirin, waa runtii qeyradeeday leedahay iyo moogtahay, dee waa moogtahay, waa adigaaba marka qaarkood emotional noqonaya. Markaa marar badan kaysaska noocaasaa nagu badan, wayna yar tahay runtii meeshu aad iyo aad buu yar tahay. Waxay u baahan tahay markaa in moogtay intaa wixii ka dambeeya aanan halkan lagu sii ekaan karin, oo ama dhismo kale loo raadiyo magaalada meel ka baxsan, ama kanba dabaq in laga dhigo, iyo qorsho kale in la sameysto bay u baahan tahay, oo dib bulshada iyo dowladdu labada la isku tashado baa loo baahan yahay. Markaa kaysaska runtii aan aragnay waxaan inta ugu badan haynaa waa 4 usbuuc baan haynaa, 4 usbuuc baan inta ugu badan haynaa, 4 weeks. Qaarkood waqti ka kooban ku ladnaadaa wii jiraan oo ku saarno, laakiin ugu badnaan 4 weeks baan ku haynaa. 4 weekskaasi runtii inta badan waa bukaanada jawaabta ay ka bixiyaan dawooyinka, inta badan waa subar, si fiican bay markaa ugu jawaabaan dawooyinka qofkii oo ladnaaday. Marka hore waxaa laga yaabaa isagoo dagaalamayo silsilad ku xidhan lagu keeno dawooyinka, markaanu bilowno markaaba stable buu iska noqdaa inta badan, ilaahay idinka ilaahay inuu la kaashanaa. Kadib markaa waxaa dhacda inta badan markaa 4 usbuucaan markaa meesha ku hayno ee laga shaqeeyo markaa nadaafadiisii iyo wixii markaa talooyin la siinayo, daawooyinkiisi iyo sida uu sii wadanayo loo sheego, faamiligii lala taliyo, markaasaan saarna. Kadib markaa inta badanna way ka jawaabaan daawooyinka, oo hadaadaada gudaha gasho waxaad arkaysaa bukaanadii oo wada ladnaaday iyagiyo markaa iska sheekaysanay qaarkood iska nafisa oo labalaba moogtay iskula saaxiib aad arkaysaa. Markaa aada bay runtii ladnaashuhu fiican yahay, laakiin waxa yar meesha ayaa adayar. barnaamijkii xogogaal la dhegaystayaal
intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah. Inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa heesta dhegihiina soo gaadhaysa. Waana codka Xaliime Khaliif Cumar Magool, waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabaad gelyo. ولينا وانت رغانا هيا.